waxaan casmi u haysataa nimo dadka Soomaaliyeed u dhashay ee halkan iyagu way ku ahaa ee wax dhaarkood wax ka tareen ay qarka jaamacadda wax ka aasaasay ka dhiseen ee aabayaashu magacyo taariikh ku ahaayeen ee intay tageen xamo yiri waxaan nahay waxaan matalnaa Soomaaliland oo baarlamaankaan u gureyna oo waan codaynaa maraba tan soo saarto ma qiyaamida la joogaa dadkii maxaa ku dhacay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee la filayo inay 15ka bishan May ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuuna madaxweynuhu alla uga bariyay in doorashadana ay ugu dhacdo si nabad ah wuxuu sidoo kale ka hadlay taariikhda ay ku asteysan tahay maalinta doorashadu dhacayso ee 15ka May dhanka kale wuxuu madaxweyne Biixa dhaliil u jeediyay mas'uuliyiinta ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee dhalashahan ka soo jeeda Soomaaliland wuxuuna sheegay in aanay dadkooda iyo dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay ku metelin baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ay khiyaameeyeen shacabkii iyo waalidintii iyaga ku soo tabacay dalka Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asteen in madaxweynaha doortaan in ay doortaan in nabad galaan Allah ka dhigo ugu ducaynaa waayo nabadu baa xornimo wadayeen laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen iyagu wali waxay ka hadlaan waa ka hadli doonaayeen inaan dib isu soo sheegan 15-ka May maxay tahay 15-ka May waa maalintii SYL la aasaasay kabacdi waxa uu bixiyay maalintii dhalinyarada labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynooda meel taariikhiga ma yeelan waan ka bareere waxaan casmi u haysataa nimo dadka Soomaaliyeed u dhashay ee halkan iyagu way ku ahaa ee wax dhaarkood wax ka tareen ay qarka jaamacadda wax ka aasaasay ka dhiseen ee aabayaashu magacyo taariikh ku ahaayeen ee intay tageen xamo yiri waxaan nahay waxaan matalnaa Soomaaliland oo baarlamaankaan u gureyna oo waan codaynaa maraba tan soo saarto ma qiyaamida la joogaa dadkii maxaa ku dhacay xamar intaas oo caalim baa joogta diinta la akhriyay xadka la akhriyay intaas oo wanaagga la isfalaya qolay haddana ka dhaariyay iyo ka dooranaya iyo ka codka siinaya wax ogeeyay qofka Soomaaliland ka tagay ee baarlamaanka tagaya inaanu cidna mataliyo nin aqdiisa iyo kuurahan si uu shaqo tagay xataa jaaliyad maaha kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka ogolaaday ee doonaya in masiirkiisa ka taliya horta waa damiir iyo labada saar wax isma dhaafa qolada ay doortaan waxa ka soo gaara codka Soomaaliland iyo wareer Soomaaliland baarka joogtana dhibaatada ka gaadhana anaga nooma eersada oo Soomaaliland waxa xashay ma ilaahadaan kuwa Soomaaliland ee ka badiyay kuwa jaamacadda xaaray ee asaaskii lahaa ee aboon tacliinta ku suubtay yahay ee maanta xamar intuu kaligii tagay qofkaasi olay maanta madaxweynaha ka dooranaya anuu miyir qabo ma arko isagana ceeb bay ku tahay waalidkii uu ku dhufay qaranka Soomaaliland ku dhufay isaguna meel xun musliim inta aan qodob xawar baa leh warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dhexdeeda. dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.